waxaynu eegi doonaa wadanka ugu dhimashada badan adduunka taasi oo ah mucjiso la yaab leh hadaba sababaha ay dadku naftooda u dilaan inta badan waxay yihiin waxyaabaha isticmaalayaan ayaa u badan daroogo isla markaasina maba wadanaan haysanin dhaqaale ku filan inta badan waxa ay soo maraan marxalado ay ka mid yihiin kufsi shaqo la'aan khasaare dhimasho awoodeed waxa ay si xun u isticmaalaan daroogada iyo khamriga marka loo eego warbixintii la soo saaray 2022kii 86% inay haweenka Lesotho waxa ay la kulmeen xadgudub ku saleysan jinsiga dhanka kale bangiga adduunka ayaa sheegay in 5% qof ee dhalinyara ah laba aysan ku jirin shaqo ama sidoo kale waxbarasho kama helaan taageero ku filan qoysaskooda saaxiibadood ama nooc kasta oo xiriir ah oo ay la leeyihiin bulshada kala duwan Mr. Rovo ayaa si wadata hadalkeeda waxa ay sheegtay inay dhibaato badan ay la soo darsaan maskax ahaan markay isticmaalaan daroogooyinka kala duwan ee wax ka bedelaya maskaxdooda taasina ay keento inay isdilaan ama sidoo kale ay badato dhimashadu Lesotho waa wadan yar isla markaasina ku yaala qaarada Afrika isla markaasina dhibaatooyinka ugu badan ee lagala kulmaa ay yihiin dhimasho taasi oo dadka ugu badan ay ku dhintaan dhibaatada ugu badan ee dhimashada keenaysana ay tahay in aanay haysanin dhaqaale ku filan sidoo kalena ay aad u isticmaalaan daroogooyinka kala duwan taasi oo keenta in qofku naftiisa galaafto ama nafa kale u galaafto Rabila Ahmed Diriye CBTV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121